Council Reed. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد ولا ليال ميش وحن اتشوقنا أرديدي كوكو ليستي ترتنكي قرآن كأهل إمام الشاطبي صابرين محمد إيا أول مرين تيدي وآه إن لسي يوحي كوكو ليستي سان هوري أشاقني سند كي هوري مسابقة وحالة بلاوي أرديك كوكو ليسل سدن كتيس إن لسي أول مرين آدو سريسة وآه باورك أدو تيدان وقيمه سوء وأفرتهم كون دورك بدني هاي فنتينا وحاب بلاوي هاوشاس نعلق عبد الناصر السوفي إلى خير بدن هسيو ورنتي ميل فوق جارسيي قران كإلهي كلام مديسة باوركي وسنة كان بحيينا واتي عن من دي عن سينا ويلكو قوليستي كان وقال دي سوى كدايتي وإيانا أبلان قادي إني سيان قفك لبعض قوليستي والحسين قال لي إلى هذا وحنا وكيل نوع أن لا تشوق ولي عبد الناصر السوفي سوري نكون جول ستي ترتكي قرآن كأها مركا أنت نكون ريت معلم كأي معلم أنت وحنا هذه له قبرية عبد الناصر السوفي البرنامج كبلابي أنت كقب قاعدة تبع إن إلى هاي أوبر كي حول هذا يعمر هذا يودع هذا يا أولاد يخيره هذا إلى هاي نوحي شرع وكهيو سيدا قران كأكرامين إلهي أكرامي سبحانه وتعالى إستيق أنت كلا كقيب قادتي حدا نحكو ريتنا يا معلن كي الكواد مع محمد خير وكسي وريتين دونا معلن كي إستا إيو قواد معلن كي يدن بقى هذا. First and foremost, I want to thank Allah سبحانه وتعالى who allowed us to be gathered here on this wonderful day. I also want to thank Imam Shatibi for holding such a monumental competition that, you know, that opened the eyes to a lot of us that the Quran can be learned in America. I thank the organizers, the judges, the sponsors, everyone who played a role. So I also want to congratulate Sabrin Hassan, who has been in the Imam Shatibi competition for the past 6 years, who has competed from categories from the first juz all the way to best voice and 30 juz. And alhamdulillah, I have the honor of teaching her for the past couple of years. And now, the biggest honor of having her with my sheikh, my teacher, who taught me the Quran, who taught me the words of Allah subhanahu wa ta'ala, Ma'ana Abdul Nasir Farah. I want to thank everyone who played a role in her growth. Also, I want to thank Ma'ana Abdullahi Usman, who was a monumental piece in her learning the Quran. Hanum hadinina Allah subhanahu wa ta'ala, Ma'ana Halkan Nabu Kulmiyi. oo aan isugu nimid inaan ku weynino quraanka Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo maanta la gudoonsiinayo gabadha Sabrin Hassan oo ku guuleysatay tartanka Imaam Shaatibi qaybta gabdhaha 30 juz waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bacdallaahi musaabaqada Imaam Shaatibi raggii ka shaqeeyay aasaasay bilaabay ugu horreeya akhuna Sheikh Hassan Carab خير الله السيو أمثال شيخ الله بديو شيخ عبد الحكيم شيخ آدم شيخ حسن بار شيخ عبد الرحيم شيخ سيدو ولا لها لما أنت إله سبحانه وتعالى وحنكبرنا إنه ميزانك حسناتك وقدره شيخ قوي بقبتين شيخ هذا إمام الشاطبي وشيخ دولده أي قبطان مركب ولا لها إله سبحانه وتعالى وحنكبرنا إنه حفظيه عروته وضنا وحفظيه سيدو كلي وحن أمهد علينا ولكن عبد الناصر صوفي oo run ahaantii bilaabay arin mudan in lagu daydo aan ku codsanayo walaalaha kale inay ku daydaan inuu tasjiiciyo uu weyneeyo quraanka ilaahay subxaanahu wa tacaala ardada baranaysana uu maaragtay giftigan ama maaragtay abaalmarintan oo kale uu siiyo aad baan isagana walaalka ugu mahadcelinayaa waxaan kale u mahadcelinayaa Sabrin macalimiinteedii maxamed cabdi maxamed khayre oo ah macalimiinta wax soo baray waxaa sharaf ii ah inaan maxamed aru aan macallin u ahaa markii dambana waayihii dambana uu igu soo wareejiyay aan macallin u noqday Sabrin sidoo kale macallinkeedii kale ee Cabdullaahi Cali Cabdullaahi Cusmaan asagana aad baan ugu mahadcelinayaa shaqada ay soo qabteen waxaan kale u mahadcelinayaa Sabrin waalidiinteedii Ifraax iyo Axmed iyo abtigeed iyo dadkaas ayuuna maaragtay khiyaarta oo soo saaray oo maaragtay soo tarbiyeeyay Sabrin ayagana aad baan ugu mahadcelinayaa intaasan oran lahaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka baryayaa inuu maaragtay noo sii maaragtay wado musaabaqadan
sanadaha soo socdana aanu aragno isbedello waaweyn oo kuwan ka maaragtay ka waaweyn iyo abaalmarino ka waaweyn. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan walaalaha maaragtay ka shaqeynaya hawshan oo TV-ga iyo saaxiibka Siyaad iyo dhammaan ayagana waan u mahadcelinayaa. Waxa dhan waartay waa waxaan sugu tagnay quraanka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inaan weynayno. Alhamdulillah, all thanks is to Allah, and none of this would be possible without Allah. I want to thank my parents for since day one for helping me get to where I am today. Thirdly, I want to thank my family for putting their time and effort into me. Fourthly, I want to thank my classmates for making this an enjoyable experience. Lastly, I want to thank Imam Shatibi for allowing me to compete in the tartan for the past 6 years. May Allah bless all the judges and organizers and sponsors. Waa wax wanaagsan oo maanta sareynta quraanka waa wax aad u muhiimsan. Cid walbana kuley waalid walba oo maanta ama qurbad joogo ama Ameerika noqoto mase waddan kale ha noqoto, waa wax oo ku dayasho mudan. Waana aadan maarkina uga mahadcelinaya cid walba oo ka lug lahayd arintan TV-ga, ganacsiyadii Soomaaliyeed ee qayb ka noqday oo support ka sameeyey, inkastoon kulligood soo wada koobi karin, laakiin dhammaantood maarkina mahad gooni aan u dirayaa maasha allah. Waana inteena hadda maanta inta isugu imaateenne liajri illaah, ilaahay ajir iyo xasanaadha naga siiyo saadmaqaadka aan soo qaadnay. Waana wax ma arkino boraarin ilmaheena dambe kuwa ana aan dhali doon iyo kuwa idinka dhali doontaan aan fici doonto. Marka ilaahay ulada nooda xafida dhammaanteen, cid walba Soomaali ama cid walba muslima, waana mahadsantiin. Salaamu calaykum. Waxaa mahad usugnaatay allah caza wajalla oo wax badan noo hirgeliyey. Aniga cabdinaasir ahaan sheekh daar sheekh suufi allah suufi waxwaayekeyga, magacaygu cabdinaasir, awoogey baana la dhahaa, abkoogeya la dhahaa. In laygu wacana waa maaragtay is on for me in layo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego sida walaalkay cabdixakiin sheegay, qur-aanka aan horeyn ugu celiyo qur-aanka maaragtay highlander iyo xoolo laguma maaragtay dhihi karo waa la weynayay, laakiin dadaalkeena ha noqday intaas. Waxaa maantay sidoo kale ii sharaf inaan gaarigii labaad oo ay bixiyeen walaalahay Al-Xuseyn Perform iyo dadkaas kambanigaas iska leh ayaga oo kusoo kordhiyey waxa aad u wanaagsan oo ah markii hore waxaan sanadkii hore siinay gaari tartanka oo ay tartameen gabdhahana ay ka soo baxday gabar, wiilashana ay wiil ka soo baxay ay haddana labadooda dib u tartamay gaarigana saasaa lagu helay. Hadda laakiin waxaan la yiri gabdhaha iyo wiilasha qof kasta oo number one juska gala ayaa gaari helaya. Gaarigaasna waxaad sadaqaystay oo keenay oo gabadha qaadanayso Al-Xuseyn Perfum. Anigana waxaa honor iyo inay dhaheen waxaa bilowday ayaa bixinaysaa oo maantay gaarigii ashala bixisay maahane gaarigii labaadna adaad bixinaysid oo laygu sharfay. Sharaf bay ii tahay, waana ku mahadsan yihiin walaalihii oo ganacsatadii oo wax kasta oo ku baxay meeshaas sadaqaystay ama responsoreyna. Sidoo kale Ilaahay jeebkooda ha ugu bedelo wax wanaagsan oo aakhiradooda marka hore wax tara, marka dambena adduunkooda. Midda labaad, waxaan aad mar walba u xusayaa in taageero oo weyn la garab dhigo Imaam Shatibi organization oo muddo badan soo geliyey in intaanoo kale dhacdo. Halala garab istaago